haddii maanta dhul leysku sheeganayo annagay tahay inaan ku sheeganno etoobiya annagay tahay itoobiya in aan dhul ku sheegannay ayadoo inaad dhul nagu sheegato ma aha nagumana sheegan karto naguma sheegan karto xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo ithoobiya ayaa xildhigan gaaray meeshii ugu xumayd soomaaliya ayaa ka gulgaartay dowladda addis ababa tallaabooyin dhowr ah oo ka yimid dhinaca madaxtooyada soomaaliya ayaa waxay sahleen in adis ababa lagaga adkaado o o dhanka arrimaha dibadda kulan shalay ka dhacay magaalada kambala ee caasimada dalka uganda islamarkaana ay iskugu yimaadeen madaxda kubahoobay oo rur goboleedka igad ayaa madaxweynaha soomaaliya waxa uu diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed دنبال او ودي ريز الوزارة هدل كيتو بيا ايا لگارسي يه مدحوين هدل كيواندا او مرتقلين ايا كاسي لكن مدحوين حسن شيخ محمود ايا وحا وديد اي لا كولان كا ريز الوزارة ها ايتو بيا او حيليغان كوكعي فلا لدي كو اه امنيغ سومالي يا مدح بناني دا دل كينا ilowareedyo ka tirsan madaxtooyada soomaaliya ayaa shabeelle waxay u xaqiijiyeen in raiisul wasaaraha ethoobiya uu dalbaday inuu la kulmo madaxweyne xasan sheekh maxamuud si looga wadhadlo arrimaha hadda taagan iyo in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada labada dal laakiin madaxweynaha soomaaliya ayaa shuruud ku xidray la kulanka raiisal wasaaraha ethoobiya shabeelle waxay ogaatay qodobo dhowr oo madaxweynaha soomaaliya hordhigay madaxweynaha waddanka uganda oo loo dira warqad ka timid dhinaca rayisul wasaaraha ethoobiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in haddii uu doonayo inuu la kulmo raiisul wasaaraha ethoobiya in ugu horeyn uu raaligelin ka bixiyo gafkii uuku kacay kodii bishan iyo in dhammaan etoobiya ay laasho heshiis walba oo ay la gashay maamul goboleedka somalilan ee hoos yimaada dowlada federaalka ah ee soomaaliya abiy axmed oo loo sheegay shuruudaha ka yimid dhinaca madaxweynaha soomaaliya waxaa la sheegay inuu diiday inuu ka laabto heshiiskii uu la gaaray madaxweynaha somalilan kodii bishan iyo in haddawiikadam أو هذا لا يشوه مداحونها الصومالية. ده تكرر قرعة رماها السياسة. يتنري ما هد بده. أي آميس أن إنسومالية عقادة تلاعبين دورا وسلكرا. إن لجأت كذا ودولت عد صبابة. هذه مداحونها الصومالية. وأهري دين بدن أو أحد دين عيب, آه عيب السياسة. يرماها دبده. دللك أي صاحب ذيهم ودما دورة او كويا لا دلال كعربيد مريكن كي ودما كمي دا كوا يروب ايا سي بوحدة او تاغيري مدح بناني دا سوماليا وحينا شاگين ان هاد دا وحي كدن ان لو دل غادن كرين فرقلين والبو او دا دينا عادي سببا قران نيما دا مدح بناني دا ايا اي سوماليا والا ما تابتان ايا كمي دا ها قرال شلاي كسو بحي مدح دا بي او رو قبلات كي اغد كواس او شلاي شركو ياشي مغالا دا كمبالا يا يواندا dhinaca kale war ka soo baxay dowladda ithoobiya ayaa lagu sheegay in ithoobiya xilligan ay doonayso inay hesho bad taasna ay tahay mowqifkeeda koowaad afhayeenu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka ethoobiya wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in xilligan la helo wax walba oo ku aadan in ithoobiya ay hesho bad ay dadkeedu ku diirsadaan maadaama dadkeennu wuu yiri xilligan ay baahida ugu weyn oo ay qabaan inay tahay inay helaan bad iyaga u gaarka ah dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasada ayaa aaminsan in dowladda soomaaliya ay xilligan guulo waaweyn ka gaartay dhanka arrimaha dibadda ethoobiya taas oo wax weyn uu geyn karta dowlada federaalkah ee soomaaliya sidoo kale lawareedyo kale waxay shabeele u sheegeen in labada toddobaad ee soo aadan dowladda soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ka dhanacadi sababa haddii tallaabooyinka dowladdu ay qaadana dad badan waxay aaminsan yihiin in xihiirka labada dowladood uu gaarayo meeshii ugu xumayd خضر عبد الرحيم ابراهيم شبله تي في مقدشو